maamulka xarunta isku dawaynta quraanka kariimka ee daru tawba ayaa sameeyay hay'ad qeyri ah oo caawimaad u fidisa bulshada danta yar, hay'addaasi oo lagu magacaabo dowle foundation. Boqol qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan xaafadaha magaalada muqdisho ayaa deeq lacageed ay ugu deeqday dowle foundation la guddoonsiiyey xilli ay nagu soo fool leedahay bisha barakaysan ee ramadaan. cali maxamed guure oo ka mid a maamulka hay-adda kayriga ee dowle ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlkii xarunta daarutowba alcilaaj daarutowba waxa aan ka hadlaynaana waxay tahay deeqdii ugu horreysay inaysan ahayn dowle foundation. Dowle foundation waa hay-ad kayri ah shiiqayna xafidullah cabdullaahi cumar cabdi ku magac dheer dowle uu hindisay markaana markii koowaad maaha waa markii labaad maadaama uu fiiriyey baahiyo fara badan dadkii dibadaha lacagaha looga soo diraayay lacagihii ay waayeen meel macnaha looga soo diray la waayey ayuu go-aan ku gaaray in qaybkii hore maahane qaybtii labaad aan wax siino boqol qofood ayuu ilaahay ugu talagalay qofkii ahna aan guddoonsiino lacag dhan $50 oo bisha barakaysan uu raashin kala baxo. qaar ka mid a qoysaska danyarta ee la gaarsiiyey deeqdan lacageed oo igu deeqday hay-adda kayriga ee dowle ayaa ka mahadceliyey. ku afurno shaah cabdullaahi kheyr allaha siiyo muddo alxamdulilahi baanba afurka intee ka bilaawdaaba iga taagneed aniga jirre iyo waxaa iskugu darsaday shaqo la-aan alxamdulilahi baanba garabuu isiiyey waa bararsanaay bararka ilaahay iga dejiyey daawooyinaa qaatay alxamdulilahi shaah cabdullaahi magaciisa kore allaha ka dhigo maasha allah beri shaa cabdullah waa noo dadaalay lacag waana sii ebel noo igu dadaalay jira ani qandho waa iqabatay waa bararsanaay caloosha ka dambasanaay dareema ma laheen ceeda ma laheen ani ninkiiba dhibaataysnayn waa igu dadaalay weligaya u duceey jir beri noo u duce deeqoonu sii maasha allah haddaa hudda ku kacaa u duceey haddaa soo dhaa u duceen. ugu dambayntii maamulaha xarunta isku dawaynta qur-aanka kariimka ee daru tawba ahna aasaasaha hay-adda kayriga ee dowle sheekh cabdullaahi cumar cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonto hay-addaasi waxa uuna baaq u diray bulshada soomaaliyeed inay u gargaaraan dadka danyarta ah. waxaa ilaahi subxaanahu watacaala inama keliyey in walaalaha muslimiinta runtii danta yar ee taagta yar maadaama bishii barakaysan ramadaan ay nagu soo food leedahay runtii kana harsan muddo 18 mase 19 ka harsan in walaalaha muslimiinta runtii ee aanan awoodin inay afurka maaragtay wixii ku afur aysan helin inaan maaragtay ku garab istaagno barnaamijkana waxaan u samaynayna waxay tahay si loo helo ummadda muslimiinta runtii khaasatan bulshada soomaaliyeed ee muslimiinta danta yar si loo helo dad caawiya maadaama sanadkan uu yahay sanadkii ugu adkaa ee maaragtay aana la kulanno runtii shacbaano fara badan baan soo marnay sannado fara badan baan soo marnay ramadaano fara badan baan soo marnay laakiin sanadkan sanad nooga adag ma jiro. maxamed cali wahiliye universal tv magaalada muqdisho.